madaxweyne kuxeenka Soomaaliland Cabdiraxmaan Cabdullaahi Ismaaciil Seelay oo weliyan mas'uuliyiin kala duwan ayaa dhanbal hambalyeeyay hawada u mariyay guud ahaan shacabka Soomaaliland iyo umada muslimiinta munaasabada ciidda ugeed iyo umada reer Soomaaliland ugu baaqay inay ilaashadaan nabadgelyada iyo arrimahan ka hadlayna waxa ay raadeen marka labaad aanta waa maalin weyn halka ka soo jeeda Carafa waxa uu dareeyaa dhammaan shacabka Islaamka waxa kala hambalyeeyay dhammaan shacabka reer Soomaaliland meel joogaba waxaan lahaa ciid mubaarak bashbashii barwaaqo ku ciida waxaan si gaar ah u hambalyeynayaa ciidamada kala duwan ee amniga oo runtii maanta amnigan ku naaloonayno intii ilaahay kasoo kaseeyo sabab u ah ee shacabka Soomaaliland ee ku garab jooga waxaan lahaa guul iyo gobonimo Allah inuu gaadhsiiyo sanadka sanadkiisa bashbashii barwaaqo Allah inuu gaadhsiiyo waxaan kale aad u hambalyeynayaa runtii guurtida xubnaha guurtida iyo maarta maxay dhaqameed kale ku hawlan deminta colaadii ka taagnayd elef weyn oo meel fiican wax marinaya runtii hawshiina gabagabo kusoo dhaweeyey iyadoo inaan ugu hambalyeynayo hawsha adag ay ku jireen iyo sida ay maartay u nabadeeyeen iyo labada dhinac ee dirid ku dhex martay oo qaatay go'aanadii lagu dhadhaxaadinayay waxaan lahay colaadii wiil baa ku dhintay wiil kuma dhasho halkaa kasii wada nabadda iyaga iyo meelaha kale ee dhibaatooyin ka jiraanba maanta waxaan ku boorreynaa ama idinku casarinaa haddana madaxdiin nahay inaad ka waantoodaan ama maarta aad ka heshiisaan waxa lixiida dhex yaalay maalinta ciidda barakaysa darteeda ay dhammaantii saamaxdaan gudahaan umadda reer Soomaaliland meelay joogta ay saamaxdaan ay saamaxaan una diyaar garoobaan doorashooyin nabada oo nadiifa oo ah kuwii horey noo soo maray kuwa lamid a in loo diyaar garoobo lagana baxo wixii ka baxsan tartanka halaasha ah ka baryaa sanadka sanadkii inaynu bashashii barwaaqo ku gaadhno ilaahay waxaan ka baryaa inay nabadgelyada inoo ilaaliyo ilaahay waxaan ka baryaa inaynu xagxagtiga iyo cunfiga aynu iska dayno dal walaalaa oo aynu baydu nahay dad isku reeraynu nahay qabyaaladan faaftayna in la joojiyo oo weliba saxaafadda ay iska ilaaliyaan hadallada kicinta waxaa lagu jiraa wakhti doorasho waqti adag baynu ku jiraa waxaan si sharaf iyo qiimala ugu codsanayaa markaan ciid mubaarak ku yidhi dadka Hargeysa in ay ciyaalkooda ilaashadaan in maanta oo kale uu qof waliba ilmihiisa uu gacanta hayo waxaa kaloon aad iyo aad ula dardaarmayaa boliiska jamhuuriyadda Soomaaliland oo bartan ka hambalyeynayo oo dhammaan kantaroolada dalka oo dhan xidhay ama kantaroolada caasimadda xidhay in aan looga gudbi karin waxay dadku maalinta jeclaadaan ama dhalinyartu inta lacag iska ururiyaan in ay jeclaadaan inay barbaro tagaan waxaan u sheegaynaa dhammaan dhalinyarta caasimadda jamhuuriyadda Soomaaliland ku sugan ee Hargeysa in aanu jirin gaari u baxaya barbara iyo gaari u baxaya badda oo inta la isurursado hadhowtoolina la yidhaha intaasi ciyaalu gaadhi la qalimay ama bas ku qalimay waxaan kaloo halkan aan sidii shalayba aan uga hadalay ama imika meer ku-xigeenka uga hadlayay waxaanu digniin u diraynaa dhallinyarada ubadka yaryar ee maanta waad ogtihiinoo ciidii hore qaar baa badda inaga dhintay qaar baa maxaan ku dhaha baabuuri la qalibantay waxaanu leenahay war ubadka yaryar yaan laga kareynin baabuurta dadka mas-uuliyiinta ah ama bas ha wato ama ha wato gaadiidka kale ha wataane ha laga ilaaliyo ubadka yaryar ee iswata ama hablaha ahaadaan ama inama ha ahaadaan ama ha isku jiraan bee ha la ilaaliyo dhaqanka ha la ilaaliyo ubadka baabuurta laga kareynayo waxaanu leenahay wixii mas-uuliyadda qaadi kara ee waalidku ay la socdaan waa halkeeda ubad waalidkood wadaa way jiraan oo ciidsiinayaan laakiin ubadka keligood wada socda ee hablaha iyo inamada ah ama gaargaarka ah waxaanu leenahay kantaroolada kama bixi karaan bikhayr taqabal allahu mina waminkum saalix alacmaal dhammaan ummadda muslimiinta meel kasta oo ay joogto waxaan leeyahay camalka aynu maanta qabanay ilaahay ay naga aqbalo waxaanu rajaynaynaa sanadkan sanadkiisa in barwaaqo iyo khayr iyo nabadgelyo wanaag aynu ku gaadhno waxa kaloo runtii ummadda reer Soomaaliland aan u sheegayaa waqti xasaasi aynu ku jirnaa nicmada ilaahay ina siiyey iyo nabadgelyada iyo runtii doorashada aynagu soo socota in cadaalada ay noogu dhacdo oo dhinacyada laga wada taagnaado ayaan runtii ku waaninayaa weliba dadka ay aada u khusayso Soomaaliland waxaan hambalyeyn salaan u dirayaa madaxweynaha qaranka Axmed Maxamed Maxamuud Siilaayo murwada koowaad ee qaranka Aamina Sheikh Maxamed Jirde madaxweyne ku-xigeenkii murwadiisa
iyo madaxweynaha qaranka safar ugu maqan dalka dibadda isagii xubnaha kale ee golaha wasiirada guud ahaan islaamweynaha saaki taagan carafe gudeenaya in cimradii xafada adiyad baan u hambalyeynaya waxaan leeyahay sanadka sanadkiisa ilaahay guriga barwaaqaha inagu gaadhsiiyo waxaan halkan salaan uga dirayaa ciidamada qalabka sida xasaskooda iyo taliyayaashoodaba sidoo kale golayaasha kala duwan ee qaranka waxaan aad iyo aad u bogaadinayaa cid kasta oo magacaygii muuqayay garanaysa ehelkaygii asxaabtaydaba waxaan doonayaa fursadan kelmadka yidhaahdo aan ku hambalyeeyo xildhibaanada golaha guurtida iyo madax dhaqameedka deegaanka degmada ceelfeen ugu sugan soo afjaridda shaqaaqooyinkii muddada soo noqnooday halkaa ka dhacay sida fiican ay hawshaasi u socoto anigu waxaan marka hore leeyahay kullu caam wa antum bikhayr ilaahow sanadkan sanadkiisa basbashiyo barwaaqa nagu gaadhsii inta magacayga iyo muuqayga taqaana dhammaan ummadda soomaaliyeed meel kastay joogto gaar ahaan reer somalilan waxaan si gaara u salaamayaa madaxda jamhuuriyadda somalilan oo ugu horreeya madaxweynuhu madaxweyne ku-xigeenka golayaasha iyo shacbi weynaha kale reer somalilan oon dhammaantiin baleenahay ku waara bashbash iyo barwaaqo ilaahay ummaddeenna iyo ummadda muslimiinta aba sanadkan sanadkiisa ha ku gaadhsiiyo nimco iyo barwaaqo marka labaad madaxweyne ku-xigeenka ayaan ciid mubaarak leeyahay saddexda xusbi qaran iyo ummadda somalilan ee foodka leh ayaan leeyahay ilaahay cirka madar khayr qaba ha inooga dhigo waxaan salaamayaa kale dadku waa fays fayskan guuleed iyo wixii hoos yimaada iyo shaqaalihiisa star t v media oo dhan ayaan salaamayaa oo halgankan iyo qarankan qayb weyn ka qaatay ilaahay waxaan ka baryayaa in fayska ummaddu fays wanaagsan soo baxo oo t v-yada qaranka iyo t v-yada brivateka aba ay ka soo baxaan sawir qurux badan oo matelo ummaddeenna wixii ilaahay xaaraantinimeeyeyna ay naga xaaraan noqoto ninti meelay joogaanba waxaan kaloo hambalyo u dirayaa ummadda somalilan meel kastabaa ku noolaadaane waxaan hambalyo u dirayaa madaxda somalilan guud ahaan sanadka sanadkii dasadama waxaan leeyahay ku gaadha bashbashiyo barwaaqo ciid mubaarak waxaad leedahay wadayaasha wadayaasha baa horta waxaan kula talinaya inay ayar socdaan waa maalin iideed ku sareysa ciidanka booliska cabdillaahi fadil iibaan taliyahayga waxaan leeyahay ciid mubaarak tani ku-xigeenka waxaan leeyahay ciid mubaarak waxaan kaloon leeyahay taliyaha qaybta ee taraafikadana waxaan leeyahay ciid mubaarak dhammaan ummadda islaamka waxaan leeyahay ciid mubaarak waxaan la talinayaa dadka maaragtay baabuurta wataa inay maaragtay waqtigan oo kale waxaa soo baxa caruurta caruurtii reed iyo dadkii maaragtay waayeelkii iyo dadkii maaragtay aan socon karin baa waddada maraya markaasi waxaan leeyahay si fiican dadka baabuurta waa si fiican baabuurta ha wadaan munaasibadda ciida loodxada awgeed halkan waxaan ka salaamayaa dhammaan ummadda muslimiinta ha meel kastay joogto ummadda somalilan saddexda xisbi qaran muslimka meel kasta ay joogaan munaasabadda ciidal adaxa awgeed gaar ahaan ummadda shacabka reer somalilan waxaan kala salaamayaa qaraabadeeda ehelkeeda dhammaan iyo asxaabteedaba waxa aan maanta hambalyeynayaa munaasabadda ciidal adxa dhammaan muslimiinta ku nool daafaha dacallada gaar ahaan waxaan hambalyeynayaa ummadda ku hadasha af soomaaliga ee ku kala nool Ethiopia, Somalia, Djibouti meel kasta oo ay joogaan oo ay ku hadlaan afka Soomaaliga mar labaad ayaan hambalyeynayaa shucuubta Soomaaliyeed ee daafaha dacalladeeda ku kala nool waxaan leeyahay ciidan ciideeda ilaahay caafimaad iyo barwaaqo haynagu simo ciid maarig kulli caam waantu bilkhayr taqabal allah mina waminkum calaa saali alaxmaal ugu horreyn waxaan salaamayaa hooyaday macaan amin maxamed qabille caruurtaan walaalanahay kuwaan adeerka u ahay kuwaan abtiga u ahay dhammaan faamiliga caaladayda munaasabadda ciid ee ciidalaxa halkan uga tahniyadaynayaa dhammaanba ummadda muslimiinta meel kastoy joogto cid kasta oo magacayga iyo muuqayga garanaysana waan salaamayaa waxaan leeyahay ciid mubaarak
waxaan halkan ka salaamayaa ummadda islaamka guud ahaan meel kastoy joogaan, gaar ahaan dadka ku nool kuna dhaqan jamhuuriyadda Soomaaliland. Waxaan hambalyo u dirayaa dhammaan shacabweynaha reer Soomaaliland meel kastoy joogaan. Waxaan leeyahay Ilaahay sanadkan sanadkiisa hanagu gaarsiiyo bashbash iyo barwaaqo. Ismaan Axmed Ismaan, Star TV, Hargeysa.